محكمة ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariisatay dacwad ciqaabeed loo haystay shan muwaadin oo Soomaaliyeed kuwaas oo lagu soo eedeeyay dambiyo ay ka mid yihiin ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Maxkamaddu waxa ay dhageysatay eeda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu ku soo ogay eedaysanayaashan oo gaaraya shan qofood kuwaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamadu uu ku soo ogay dambiyo ay ka mid yihiin inay ka mid ahaayeen kooxda Al-Shabaab. كدب وحو قرصور كمحكمة إذا مدى قلب كسيدة سوماليا ويدية إذا سنياشن دنبية دا لغسو إذا إنا يقلان يا إن كلا الجواب تودي كدب وحا محكمة دا لهور كان مرقاتيال كان مرقفور إيه الدنبية دا الله هاي سشانتان موادين ولغسو إذا كمدها شاكو على الشباب أسيدو كلا وحاي محكمة دا لغسو دودا أقرين كي دفاع إيه إذا سنياشن وحاين كدب محكمة دا الدرجة الكوالة إلى مدى قلب كسيدة سوماليا حكونا كلا دوان كل دا إذا سنياشي ما أنت محكمة دا لهور كاني وكان كاليا قدوميا محكمة دا إلى مدى قلب كسيدة سوماليا قاشان لدها حسن عبد الرحمن عادن أو شرح يا قوان كمحكمة دا قلالك إذا سنة مسعود خليف داهر أو كهر قرتي قرصور كمحكمة دا إلى مدى قلب كسيدة كان هور عديي إن أسقى لغو سوقبتي بستولات تيتي أه أو واتي asagoo ku xabadeeyay basooladaas wadaad ku jiray masjidka dhaxdiisa markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fududeeya sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay in eedaysane mascuud khaliif daahir uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo oogay waxayna ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah sidoo kale dawladda waxay la wareegtay basooladii lagu soo qabtay xukun saraha cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Nuur Isaaq Mat Isaaq ina ambiyo aadan 29 jir ah ku dhashay bay degan hodan kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab lana shaqeynayay dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 33 suurata maida qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay dhageysatay qiraalka eedaysane Nuur Isgooye Mat Isaaq oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida kana hor cadeeyay in uu ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta cunto karinta markay dhageysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in Nuur Isgooye Mat Isaaq uu yahay Shabaab una qaabilsanaa qaybta xisbada markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha xabsiga si degdeg ah looga sii daayo xorriyadiisana dib loogu celiyo maadaama uu sheeganayo in uu ka baxay ururka Al-Shabaab sidaa darteed maxkamaddu waxa u caddaatay in eedaysane Nuur Isgooye Mat Isaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay waxayna ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Cabdiqafaar Daahir Tuuryare ina Seynab Axmed 19 jir ah degan Dayneele kaasoo xafiiska xeer ilaalin maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab lana shaqeynayay dooddeer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusan aayadda 33 suurata maida iyo qodobka 221 xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 2 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay dhageysatay qiraalka eedaysane Cabdiqafaar Daahir Tuuryare oo uu ku qirtay ciidamada qalabka sida kana hor cadeeyay in uu yahay daaci ka tirsan ururka Al-Shabaab markay dhageysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in Cabdiqafaar Daahir Tuuryare uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab isla markaana uu u qaabilsanaa qaybta
كوب جود بنتا مركي دقيستي دور دي قرينك أو أهيد إن إلي سنها لون حريستو لون إيغو سفارة دين بغفوذي سيدا درسيد محكمة دو حاو عداتي إن إلي سنة عبد القفار داهر تورياري ويهي دين بيلاق لي دين بيلاقو سوغي وحين أكو حكمتي طبان سنة أو حبس عيدانا عدي أنكو قنع سنة حكم كمحكمة دا وحاو فوران فعفان دعوة العقابات كي لوها يستي إلي سنة عبد القادر محمد جامع إنا حاو حرسي صداني كو جرأة كل شيء قال جديد دجان حمر كاسو حفيز كحرارة محكمة عدم القلب كسيدا كسو إيدي إن أكتر سيء أورك الشباب لا نشقينا يي دور دير كدب محكمة ده مركة أركت إيدي وساقو بحر العليا عدم القلب كسيدا أو كحسن هاد عيد الصدر سيد حار سورة ما إيدا يقلب كلو بقول لبعض الكوبات حرك عقاب الصومالية يقلب ككوبات حرك عقاب عدم القلب كسيدا مركة إيدي ستي مركة ياشي لهور كيري محكمة ده مدمنا أيوة ديسمبر فوركورا وهي محكمة كهر عديين إن عبد القادر محمد جامع وكتر سيهاي أورك على الشباب إسلام أركان ولشقيه قيبت أبنياتك مركي دقي ستي دودي قرينك أو أهيد إن إيدي سنها لون حريصو لون إيغو سفارة دين بيغا فضوذية سيدا درتيد محكمة دو حاو عداتي إن إيدي سنة عبد القادر محمد جامع ويهي دين بيلا قلي دين بيغا لغو سوقي وحين ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah cidii aan ku qaracsaneen xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan kadib go'aanka maxkamadda aqareenkii difaaca ee eedaysanayaashan aqareen xasan abdullah farayre ayaa isna halkaas ka hadlay waxaana uu sheegay inuu racfaan ka qaatay go'aanka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayna dacwadooda u gudbisanayaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxaan u cadeynayaa maxkamadda darajada koowaad xukunkaasi wuxuu ahaa xukun aan lahayn asbaabo sharci ah oo fadhiya ma aynaan kuwa qaarkood barqaati ma lahayn kuwa qaarkood barqaatikood waa kalinay sidaa daraadda xukunkan rafcaan ka qaba saacadan laga bilaabo maxkamadda sare aan isla tagayna markaas shirci ayaan ku kala saaray abdicasaaf rikaasan tv muqdisho